iidunidii oo dhan waxay la yaaban tahay waxa ka dhacay iran iyo sida lagu waayay madaxweynihii waddanka iiraan iyo wasiirkii arimaha dibadda oo lagu la-yahay burburka diyaarad helicopter ah sida aad halkan ka aragtaan waa naqshadii satelliteka iyo meelaha looga shakida qabo inay diyaaradii ku maqan tahay sidoo kale meeshaan waa dadkii garmaar gargaarka deg dega ahaa sameynayay sidoo kale emeeshaan sidoo kale waa muuqaal kale oo isagana life ah oo deegaankii ee looga shakisanaa inay burburka diyaaradda ay ku dhacday baarista ay socoto dabcanwaa meelo kala duwan oo si toosa kamerooyinka aljazeira ay hadda baaris uga wadaan sidoo kale hay-adaha gurmarka iyo dabcan caawimaada ayaa iyaguna bilaabay inay arintaani meel ku ogaadaan hadaba daawadyaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arintan maxaa ka jira wararka sheegaya inay yuhuuddii iyada ahayd ka dambeyso oo ay ugu talagashay shirqoolkan maxaase xiligan kusoo aadiyey maxaa ka jira wararka sheegaya in ceeryaamada hawada oo dabcan ceeryaamo gashay

oo ay la soo daraastay xaalad aada u daran oo dhinaci degitaanka diyaaraddu ay ka degi weyso gobolka bari ee wadanka iiraan sida ay sheegtay warbaahinta dowladda iiran xaalad cimilo oo xun ayey dabcan diyaaraddu soo wajahda ama diyaarada soo wajahday iyadoo ceeryaamo culus ay cirka oo dhan ay qabsatay sidaas darteedna diyaaradii helicopter-ka way degi weyday ugu dambeynna waxaa dhacday in diyaaradii la waayeyba iyadai dhamayd مرتى وحل وجدي أرد يصدق لا أو قد له هذا يس هذا لكن أقدامه يدي أدنى أيها هذا اللوائي سرقل إيراني أه الله هذا لي وربهنت الجزيرة وحشة جئنا رجوا نعكسن أي رجينا يان سرقل إيراني أه ومجعيس القرية الجزيرة أي ورئيستي أيقشة جي إنكو على خاصك أي قرمت كأيولي وذان باري تارنو صدق كلام أي كور هذين أيان إن بالحكتي أرد أغيران لهلا يعني هذا إبراهيم رئيزي بده إيران ma dhintay ma noolyahay meel muu ku jajaban yahay ma dhaawacbaa diyaaradii ma gubatay ma laaduubta ilaadalamaymewmarnmarwo ianhwyii ma xaqiijin karno wax war ah oo la xiriira madaxweynaha iyo kuwii la socday baaritaanada si xogan ayay usocdaan waaanjeclaanwaaan leenahay dastuur dal lagu xakumo looma baahna in laga walwalo xaalad kasta oodh taliyaha i r g c oo kusii jeeda aaga uu shilku ka dhacay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka iiraan ee loosoo gaabay i r g c xusein saalimi ayaa isaguna wuxuu gaaray meesha dabcan shilku uu ka dhacay dayaal hergab daran ayaa marka jira raalli ahaada xoogaa muuqaalkayga intaan ka badan idima sii wadaagi karo indhahan ka ilmeynayaa wararka kale ee marka ugu waaweynaan rabaa inaan isla fiirino sida aan idiin sheegay taliyihii guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee iiran ayaa sheegay inay meesha samata bixinta hadda joogaan sidoo kalena ay baaris wadaan sidoo kalena waxyaabihii soo kordha ay la wadaagi doonaan dunyada inteeda kale shirkada maareynta xasaradaha ayaa iyaduna dhinaceeda la tacaaleysa arintan turkiga kooxo samata bixin ah ayuu soo diray isagoo sidoo kale uu hadlay madaxweynaha wadanka turkiga rajeb tayib ordogan wuxuu sheegay in xiligan khubaro soddon iyo laba ah oo ku takhasusay badbaadinta dadka daan arintan kaleaabsataiyo burahaba kutaasusay loosoo diray diyaaadihecotrailhada waalalayahay wararka shilka hadda kasoo baxaya qaarkood waxay sheegayaan rajada laga qabo in ibrahim la helo inay aada iyoaada u yartahay odaandib loo hela ay adagtahay isagoo caafimaad qaba maadama meeshaay ariaa dhat meel buur badana ku yaalaanmara saamin nadar oo ka tirsan macadka levente ee arimaha istraatiijiyadda ayaa sheegay in shilkan uu naxdin dhab ah u yahay dadka iiraan iyo sidoo kale kuwa lubnaanba mudaharaad muxuu yihi munaasabadahani waxay kusoo beegantay xili aada iyo aada xasaasi u ah wuxuuna gobolku marayaa meelo aada iyo aada u adag runtii shilku waxa uu noqday mid dunida oo dhan qalqal ku abuuray ciidamada qalabka side ee iiraanna dhinacooda waxay sheegeen in arintan ay u eg tahay in ay yahuud wax ka og tahay ama la maleegay iraan runtii seefteeda gasha ayay ka baxsan tahay waxaa hadda muuqata marka in horta marka koobaad ay u dagaalamayso iraan horta inay meel ku ogaato hogaamiyaheeda marka ay meel ku ogaato kadib ayaa warr u yaalaa iyo inay dabcan sida ay wax u dhaceen ay sheegto laakiin waxa ugu weyne hadda loo sababeynayo ina arintaan u dhacday ayaa ah cimiladaoo erki ceeryaamo aada iyo aada u weyn ay soo fuushay taasoo ee keentay in ra-iisal wasaarihii la waayay xaaladiina ay aada iyo aada usii kasanto diyaarad helicopter ah ayuu la socday iyo colonyo kale oo diyaaradda la socdaba shil ayay galeen shilkana wuxuu dhacay markii ay kasoo laabteen azerbaijan halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha waddankaasi wararka ayaa sheegaya in diyaaradda helicopter-ka ah oo ka mid ahayd saddex ka mid ah colonyo helicopter ah

eshirqool la maleegay waayahay ma isleedahay bal aragtidaada daawadayaal banaamikan ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaaikanmid laentaa ku kulmi doona saaxibadeyn waxaan id leenahay nabadgelyo wixii soo kordha halkan ayaa idinkala soo socodsiin doonaa insha allah